waxaa Dhuusamareeb lagu qabtay maanta kulan loo qabtay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada kaas oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha galmudug iyadoo bulshada lagu fahamsiinayo muhiimadda uu leeyahay golaha deegaanka oo qorshuhu yahay in dhawaan loo sameeyo magaalada Dhuusamareeb kulanka waxaa goob joog ah wasiir ka tirsan galmudug iyo bulshada kulanka ka soo qayb gashay casharro ayaa goobta lagu siinayaa dadweynaha madasha ku sugan kuwaas oo baranaya fahamka ay ka haystaan golaha deegaanka oo mas'uuliyiintu ay sheegeen in marka la dhiso golaha deegaanka Dhuusamareeb ay bilaaban doonaan mashaariic gudoomiye ku xigeenka magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Carole ayaa kulanka daafuray meel aan golaha deegaan lahayn ama aan lahayn maamul ka hooseeya oo caasimadda ka amar qaata awl hore maamuladii hore waxay ka cabsan jireen madax ka sareeyso ayaga soo magacaawday laakiin hadda wixii ka dambeeyay waxaan rajaynaynaa in aan yeelano maamul metela caasimadda Dhuusamareeb oo aan ahayn mid ka sareeya ee mid ka hooseeya la xisaabtama hadii ay wax qabay waayaan oo la xisaabtamaya marka waxaan leenahay guul ayay u tahay caasimadda Dhuusamareeb maanta arintan waa taariikh ugu horeysay 74 ugu dambeysay in golaha deegaan laga dhiso Dhuusamareeb intaas gaab ayay ku jirtay dowladnimada caasimadda Dhuusamareeb agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha galmudug warsame iyo wasiirka ku xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha galmudug afweyne ayaa ka mid ahay mas'uuliyiinta goobta ka hadashay ahamiyadda ay leedahay waxa weeye koow in la helo aqbalaad shacab labo in la helo hannaanka maamul daadejinta saddex in la helo dowladaha hoose waa institution-ka keliya ee u dhow shacabka macnaha waa dowladda hoose hadaa maqashid waa shacabkii marka la rabo in dowlad goboleedka in la dhiso iyadoon aasaaska la soo dhisin dowladaha hoose dowlad goboleedku waxa weeye standard ma noqonayo sababtoo ah hadda gurigan dowladuhu hoose waa from the grassroots foundation-kii guriga weeye aasaaska guriga guriga marka la rabo in la dhiso waa in horta hor dhulka la jeexayo dhagax la geliyaa dowlad goboleedku ma jiri karo dowladaha hoose la'aantood wadatashiga hordhaca ah golaha deegaanka runtii waa laga sheekeeyey anugu ma qabo in hadda ka hor caasimadda laga sameeyey waxa magac u eego golaha deegaan la 70-meedii lixiimadii waa laga sameeyey laakiin kan oo kale weli kama dhicin Dhuusamareeb iska daaya dalka oo dhan xataa kama dhicin waayo waxaa si dhaba loo daadejiyey maamulkii waxaa si dhaba go'aanka ula shacabka ayaka ayaa ka tashanaya iyadoo xisbi ay isu fiirinayn go'aan dowladeed ay isu fiirinayn ayay ka tashanayaan ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha galmudug axmed cismaan aqooj maxamed abdulli taxu dalsan tv Dhuusamareeb shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u direyso. Lacagtiina way dirsantay. بحن ميسد واح خدمت اه صد احدى اللي عقدر اشو ايكو قبر ريا ادى قبر ريت ادى قبر استعمالي كوركا 3 free